halkan waa tilmaan tv xayaat qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idinku soo gudbinayna wareysi khaasa tilmaan tv waa tv gina wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayn ee soomaaliyeed waxaan toosh ku daarnaa meesha dhibka jira sibka wax loo qabto tilmaan tv waxaa la soo xiriiray axmed fasiix duubweyne oo ka mid ah dhallinyarada kasoo jeeda deegaanka soomaalida gaar ahaan gobolka jarar magaalada dhagax buur oo khadka telefoonka ugula soo xiriiray ayaan ka wareysanaynaa silaje aadan oo ah activist aqoonyahan xabsi ku jira muddo ka badan bil oo markaasi laga qabtay hoteelka sahal halkaasi oo ay garabka saxiixda xisbiga b b a shir ku lahaayeen silaje aadan ayaa dhowr goor maxkamad la keenay dacwooyin kala duwanna lagu soo oogay dacwooyinkii oo markaas wax laga bedelay ayaan bal ka wareysanaynaa hadda xaaladdu meesha marayso iyo dacwadii ugu dambeysay nooca ahayd axmed asalaamu calaykum axmed kusoo dhow warbaahinta tilmaan t v calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu wandhowe walaal qaali okay axmed welcome soo dhowow maadaama aad tahay activiste aada ugu dhul duleelaa xaaladda muxuu ahaa siraajo aadan oo aada saaxiib tihiin bal warbixin naga sii siraajo aadan hadda muddo ku dhow bil ayuu xabsi ku jiraa wararku waxay sheegayaan in laba dacwadood dacwo hore lagu soo oogay oo maxkamadda la keenay haddana dacwadii wax laga bedelay dacwadii horeta lagu soo oogay maxay ahayd midda la bedelayna maxaa lagu bedelay goormaase maxkamad la keeni doonaa bay kula tahay bal warbixin naga sii walaal waa runta way jirtaa siraajo aadan wuxuu aha ninaan saaxiibnahay aadnaan isugu dhownahay siraajo marka hore waa la xoray isagoo ahaa nin u dooda xuquuqaha dadka laga tabarta awoodda badan yahay wuxuu ahaa nin dhallinyaraa nin isbedelkan ka biya diiday qaabkii la doonaya in isbedelkan markuu dhicyo ay ka biya diiday waxaad la socoteen garabka saxidda garabkii b b inuu laba garab u kala jabo xisbigii b b garabka saxidda garabka saxidda markaa dhallinyaradii isbedel doonka ahayd inuu soo weeraray goobtii shirka lagu qabsanayay markaa goobtaa siraajo laga kaxeeyey haddaba xilligaa siraajo la kaxeeyey soddonkii bishii lixaad labadii kun iyo afar iyo tobanka tirsa taariikheedka ethoobiya siraajo waxaa lagu soo eedeeyey nooc dacwada oo gal dacwadeedkeedu ahaa weerar iyo nacayb abuur iyo borobogando inuu ku sifoobay waxay kulay lahaayeen borobogandada wuxuu u isticmaalaa mediaga uu ka faafiya isagoo adeegsanaya markaa xilligay dembiga kusoo eedeynayeen oo ku beegnayd soddonkii bishii lixaad ay maxkamadda keeneen labada kun iyo afar iyo tobankii ayaa waxay lahaayeen waxaanu makhraati u haysanaa laba qof oo makhraatiya wiil magaciisa la yidhaaho wiil magaciisa la yidhaha diini cabdi xaaji iyo xasan cabdi cumar labadaa magac labadaa wiil ayay lahaayeen marka hore makhraati baan u haysanaa xilliga xeerlaaliyaha gacanta ku hayay kaiska waxaa la odhan jiray fu-aad cabdi ibraahim kaiskii nooca ahaa siraajo waxaa dhacday in waa hore maxkamad la keeno la xukumo kaiskan wuxuu noqday kais waa hore lagu xukumay oo lix bilood lagu xukumay kaiskii loo gaday kadibna kaiskaas kais soo xilmab ah kais mar lagu xukumay qofkana mar labaad in lagu xukumo sharciga iyo nidaamka midna ma ogola hadduuna qofkaas ahayn qof kaiska kusoo noqonaya ama caadaystaan una ahayn maxaa dhacay haddaba arrintii noocaa iyadoo jirto yaa garsoorka yaa xeeraalinta waxa u sheegeen kaiskan inuu yahay kais hadhow iyaga dib ugu soo noqon doona dhibaato iyo arrin kalena u keeni doona waa in kaiskan lasoo bedelaa waxaa dhacday haddaba in kaiskii lasoo bedelay kaiskiiba markaa waxaa lagu soo bedelay ceed kale markaa waxaa siraajo mar dambe maxkamadda lagu soo celiyey lix iyo labaatankii bishii toddobaad labadii kun iyo afar iyo tobankii maaratay dad badan baan fahmay taariikhda ethoobiya tan maaratay caalamka goormay noqonaysaa waqtigee waxay noqonaysaa bilin baa kasoo wareegtay bil ka hor bay markii maxkamadda markii bilka hor bay haydaa markii maxkamadda la keenay markii ega lagu soo celiyeyna waxaa kasoo wareegtay saddex isho saddex maalmood haye ha saasay ahay markaa mar berri laftigeeda maxkamadda uu ka ballansan yahay siraaj aadan waxaa la doonayaa berri in maxkamadda la keenodacwada cusub ee lagu soo oogay maxay tahay dacwada cusub maxay tahay marka dambe hadda maxkamadda la keenay kaiskan dambe lagu soo oogay wuxuu ahaa inuu ishoritaag inuu ku sameeyey ilaalinta awoodaha dastuuriga abay kuleeyihi marka arrinta waxay uga jeedeen waxaa kaloo jira deegaanku inuu deegaanka soomaalidu waa mid ayna nabadgelya ka jirin buu yiri oo nolol xilne ka jirto oo noloshiisiina ay sii adag tahay arrimo noocaas welibay kuleeyihin waxaa kaloo weliba iyagu kuleeyihiin wax sharciga kama jiraan deegaanka wuxuu yiri wax xuquuqulisaanihi kama jiraan deegaanka wuxuu yiri warbaahinta deegaanka xor maaha nadaam noocaasay kusoo eedeeyeen marka arrimaha waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a isla ninkii markii hore labadii nina makhraatiga ku ahaa kaiskii hore ee la odhan jiray diini cabdi xaaji iyo ninka la yidhaaho xasan cabdi cumar
unbaa weli kiiskiisii maqnaata haddana ku ah kiiskan dambe lagu soo eedeeyey xeerlaaliyaha kiiskan dambe hayana fiora fuaad baa loola jiray kiiskan waa la bedelay maxamed ibraahim baa lagu bedelay waxaad moodaa xitaa in maqnaatiyadu ay yihiin kuwa lasoo kareysanayo lasoo iibsanayo waxaa wadanka dib loogu soo celiyay kitaabkii bilaashka la isku mari jiray ee masiibooyinka iyo abaaraha iyo cayda iyo cudurka iyo fikriga wadanka kusoo rabay waxaa kaloo soo kordhiyay oo iyadana aada looga dayrinayaa isla xabsiga ay ku xiran yihiin in xanuuno iyo cuduro iyo waxyaabo noocaasi ay ka jiraan oo waxaad ogtahay goobta ay ku xiran yihiin inay ahayd goob lagu daaweeyo xoolaha nool marka meel xanaano xoolada lagu daweeyey ahaan jirta oo xoolaha lagu xanaaneeyo lagu hagaajiyo lagu dhibeeyo marka waxaana jirta xoolaha iyo xayawaanka iyo dadka isku xanuun ku dhaca jira oo labadoodaba wada haleela tusaale ahaan oo kale sida xanuunka antarkas la yidhaha gudka xanuunkaas waa xanuun kuwada dhici kara halis waa xanuun dilaaya wuxuuna helaa dadka iyo xayawaanka labadaba ku dhaca wayna kala qaadaan way isu kala gudbiyaan xanuunkaas wuxuu carada kusii noolaan karaa muddo konton sannadood ayuu dib ugu sii noolaan karaa bakteriyadiisu carada marka goobtii nooca ina xoolaha lagu xanaaneynaya xanuunkii noocaas oo ka jira iyo nimanka ku xidhnaa xitaa kusii xanuunsanayaan nidaamka sharciga iyo dawliga ahana waxaasababta loogu xiray meesha xoolaha lagu xanaanaya meesha xabs baa loo bedelay waxaa jirtay jeel ogaadeen wuxuu ahaan jiray jeel jira marka jeel ogaadeen lasoo xulay isagoo mustafa cactor iskaga dhaadhicin iyo bulshada iyo shacabka iyo wuxuu yiri jeel ogaadeen waan xidhnay intii uu joogay ayaa wuxuu dhisay jeel cusub oo la yidhaaho alaamudiin oo loogu magacdaray nin kamida maalqabeenada ethiopia ugu waaweyn oo alaamudiin la yidhaaho waa meel shirkadii kafaafay ee xoolaha dhoofin jirtay xilligii dowladdii dhargigii sonkarta meesha laga dhoofin jiray xoolaha meesha laga dhoofin jiray meelahayd weeyaan goobtii nooc ahayd baa jeel laga dhisay goobta marka xoolaha meelaha lagu daweeyana xanuuno bini-aadmigiiyo dadku ay kala qaadaan baa jira xanuuno carada kusii noolaan karaa jira muddo konton sanaa dib carada ugu sii noolaan karta bakteriyadeedu goobta lagaga daweeyey marka xanuunadii nooc ahayd baa maxaabiista laftigeeda xanuunaha ku jiro oo aada bay dadku xanuunsanayaan okay marka aan dib ugu noqono dacwadii horeeta lagu soo oogay waxay ahayd dacwo hore oo muxuu ahaa lix bilood lagu xukumay unbay soo qaateen markaasay dacwadaasay kusoo oogeen kadib bay ogaadeen in dacwadan oo reedhi kiiskan mar hore ahaa miya ha maxkamaddu waxay ka wareysay in kiiskan ahaa kiiskii waagii hore siraajo lagu xukumay kiiskan maadaama ahaa doorashada ka hor kiis waxaa jirtay siraajo lagu xukumay maadaama kiiskii hore lagu xukumay u ahaa waxay dib u ogaadeen inuu kiiskan kiis hore ahaa kabacdi in hadhow dhibaato inuu keenaya wax walbaa dhici kara adduunka isbedelaha ka dhaca waxyaa badan baa ka dhaca garsoorka iyagoo ilaashanaya sharaftooda iyo inkastoo deegaankeena hay-adii sharcidejinta sharcifulinta iyo sharciyada garsoorku ay isku dhex laaqan yihiin awooddana korka laga haysto oo wax tasarufaad ayna lahayn oo tasarufaadkoodii lagu dul maamulayo waxoona wax tasarufaad ayna lahayn haddana kiiskan hala soo bedelaba dhaheen suuna hadhow dhibaatoyn ugu keenin marka kabacdi baa saraajo loo soo sameeyey kiis cusub oona kii hore ahayn maqraatiyadu laakiin maqraatiyada yihiin xeerlaaliyi hore kiiskayina uu diiday inuu qaado de ninkan kiiskan maba lahee maxaanan u qaadaa buu yiri xeerlaaliye cusub baa marka loo yeero kiiskii loogu dhiibay oo la yidhaaho maxamed ibraahim xeerlaaliyii markii hore kiiskayina waxaa la oran jiray magaciisa waxaa la dhihi jiray fuaad cabdi ibraahim okay marka berita maxkamad la keenayaa oo ay bishu tahay sideedii bishii abriil ayaa la keenayaa berito maxaa la filanayaa berima in la xukumaa la filanayaa mise in kiiska uu sii socdo oo haddanana xabsiga dib loogu celiyaa la filanayaa maxaa la filanayaa berito beri waxaa la keenayaa maxkamadda dadku waxay saadaalinayaan in kiiskan maadaama yaha kiis been abuura oo la sameeyey oona sii jirin oo kiis soconaya un ahayn in kiisku uu weli sii soconayo oo cadeymo iyo waxyaaba ay raadsanayaan inkastoo cadeymaha laygu yiri facebooki iyo kolba ciwaanada facebooki waxaasay wax ka dhex raadsadaan weliba keligii ma ahee nin kalaa ku jiro oo maxkamadda lala keenayayo gaawa gaawani la yidhaha maxamuud yaa maxkamadda lala keenaya oo xitaayirdii aada laftigiisa loo jibdilay oo dhibaatooyin badan ay soo gaadheen oo waxa doontan noo geysta u jiri marka waxaa jira in bulshadii iyo dadkii la kala fogeeyey in meeshii sharciga iyo nidaamkii iyo qorshihii dowladnimo lagu ciyaaray waxaad arkaysay xalay oo kale markuu madaxweynuhu hadlayey xabashada shalay markii xabashada wax laga weydiiyey mililig iyo axmaara inuu u kacay soomaaliya haddaad tihiin sida sheekh mustafa oo kalaad tihiin waxaad tataar iyo waxaana loo joogo inaad ka sheekeysaan sheekh mustafa sheekh ilada oranaya bu cabaare inuu fulan somaliland ku noolaan jiray okay xaaladda deegaanka waa sidee hadda guux badan baa jira oo shacabka xaggiisa ah oo dowladdan la dhaliilayo maadaama uu ra-iisul wasaaruhu yiri deegaanka dowladda ka jirta waa dowlad muxuu ahaa musuqmaasuqa oo tuuga ah oo iibsata muxuu ahaa batroolka oo lacagta ka saarta deegaanka oon shaqaalaha dadka wax u qabanin dacwooyin badanna waa laga gudbiyey sida wararka nagu soo gaarayaan oo maaratay xisbiyadan mucaaradka waxay dhaheen deegaanka wuxuu u baahan yahay badbaado
xisbiyada mucaaradka ahaa oo rabay inay tagaan muxuu ahaa somalilandino been baa laga gudbiyo waxaa la yidhi xisbi ahaan ma ahe waa shacab baa la yidhi marka buuq badan baa ka jira degaanka shacabkuna way guuxayaan ma kula tahay in isbedel uu soo socdo xilli dhow horta dadku waxay saadaalinayaan isbedel inuu si degdega u dhacayo ra-iisul wasaaru wuxuu dareemayaa buuqa iyo sawaxanka kasoo yeedhaya bulshada deegaanka ku nool dhalinyarada hadday tahay aqoonyahanka hadday tahay waxgaradka hadday tahay culimaudiinka hadday tahay hooyooyinka hadday tahay cid walbaaba buuqa kasoo yeedhaya hadday tahay kacaanka ardayda ee waxbarata arrimaha buuqa ee kasoo baxaya waxyaabahaasoo dilbu dareemaya waxaa jiray dabkii qabsaday suuqii weynaaye oo ahayn ee magaalada hargeysa waxaa dhacday in xisbiyada mucaaradku ay codsi usoo gudbisteen dowladda inay halkaa ka qayb galaan marki ay damceen inay yimaadaan waayahay buu ku yidhi markay wajaha la soo gaadheen dowladda somaliland waxay tiri waxaa nala soo gudbiyey dad ganacsadayaal oo qabiilka ka socda inay idin imanayaan nalooma soo gudbinin xisbi inuu idin soo booqanayo isagoo doonaya inuu ku bahdilo xisbigan onlaf oo booqanaysa dad walaaladooda iyo feeb oo booqanaya dad walaaladooda oo dhibaato iyo xaalad iyo masiiba ay ku habsatay waxaa kale oo jira ma dhibaatooyin badan oo dadku sheegayaan waxaad arkaysa ra-iisul wasaaruhu inuu masuuqii sheegay in lacagta wajaale laga gudbiyo uu sheegay shidaalka waddanka la dhoofin inuu sheegay in shidaalkii kaalmo lagu soo xisaa xiro layska qabsaday in kaalmo kalaan xiraynaa uu shalay lahaa madaxweynuhu ku dhawaaqayay kaalmo kaloo deegaankaanu ka xiraynaa in dhibaatooyin badan dadka shacabkaa loo geystay in masuuqii weli uu sii jiro inuu shalay laftigiisu qarinaya ulaa masuuqa laynagu edaynaya waa mid jira waa mid hawlaha guuxa dadka soo baxaya waa wax jira waxaa jirta maxaabiistii tusaale ahaan oo kale dhexbuur oo kale iyadana laga qabto buuq uu ka jiro nin ka mida dhalinyaradii la xiray oo magaciisa loodhan jira maacaanin bilig waxaa soo qoraya activistayaasha xabashadaa meelaha ay qoraan iyo bijijka waaweyn dad axmaaradu ay qorto activistayaashooda ugu waaweyn waxay dhaliilayeen macalin bilig macalin bilig ilaa iyo eega walaala ayaa waxaa la cadaynayaa in adisaba loo qaaday maxbuus wiilkaas maxbuuska ilkaa in laga daadiyey adisaba loo qaaday aabiye inuu dowladdu yimid wiilkaygii radhayo ruuxu tusa ilaa eega inaan la tusin waxaaba la sheegaya dadka qareylayhin waxaa haya niman axmaaraha gacanta ku haya okay marka xaalad aad u cakiran ayaa ka jirta deegaanka soomaalida ra-iisul wasaaraha maadaama uu dhaliilaha waaweyn usoo jeediyey xukuumadda hadda ka jirta halkaas waay uu ugu sii hayaa marka inay shacabka sii hor joogaan kolley waxaa jira dowladdu marka ay qorshe qaadanayso ama nidaam ay qaadanayso qofkan xisaabaad iyo in lala xisaabtamiya in laisdabagaliyo musuqa lagu eedeeyey in musuqii guddiye lasoo diray guddiyadii way yimaadeen waxaa jirta shirweynihii b b wadatashiga b b iyo shacabka oo dhacay oo laakiin shirkaas dadkii kasoo qayb galay dowladdu soo xulata ay ahaayeen dad guul wadayaale oo xaggeeda un taageersan arrimahaas idil ra-iisul wasaare ama dowladda federaalka waxay dib ugu dhigaysaa inay hawlahan ka fiirsato kadibna waxaaba dhici karta in musuq iyo waxyaabo badan lagu soo eedeeyo musuqan iyo waxyaabahan iyo hantidan ummadda iyo lacagtii deeqaha tii abaaraha tii miisaaniyadda tii hantidii waxyaabahaasoo dil in meesha loosoo dhigaa dhici karta marka arrimaha noocaasoo dil maadaama ay jiraan arrinta noocaas ayaa keentay inuu ra-iisul wasaaru tallaabo degdega qaaday laakiin dowladdu waxay dareemaysaa kacdoonka ardayda aqoonyahanka dadka waxbartay dadka suldaanada dadka caaqiliinta dadka aqliga iyo cilmiga oo saaxiibka intaba inayna ku qanacsanayn raalina ayna ku hayn systemkan isbedel ee jira waxay dadku u arkaanun inuuna meesha in mustafi iyo cabdiuna isbedeleen wax systemi inuuna meesha isbedelin uu markaa mustafa toonaya tacaddi iyo dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan inuu ugeysta dadka waxaad la socotaa deegaanka inay ka jiraan colaado abuurmay dhibaatooyin kaloo dhacay war dheer hawsha ka jirta waad ogtahay gobolka jaran intaasoo qabiil baa isku dhacay waad ogtahay in meelo badan oo qabeelaya oo degmoyn oo dhulaloo laysku qabsaday waxaad ogtihiin oo kale qoraxay inay dhibaatahay ka dhacday waxaad la socotaan bambas in dad lagu laayay shacaba waxaad la socotaan raasa in dad lagu laayay intii saddexdii sano isbedel ku dhacay waxaad la socotaan howlo badan iyo masiibooyin badan waxaad la socotaan dadka inay abaaro ku dhaceen intaasoo idil dadku mayna helin dowlad iyaga matasha fikirkooda ku hadasha codkooda ku hadasha dantooda ku hadasha wax ka shaqaysa xitaa dhigacbuur waxaa jiraa waan usoo noqon doonaa howl dhigacbuur mucjisada ugu khatarsaneed ina dhigacbuur baaba ka dhacday daraad mucjisada dhigacbuur ka dhacday waxay ahayd gaarigii xafiiska maayarka ee hartoobka ayaa waxaa laga dhigay gaari ganacsi wuxuu qaadaa rakaabka wuxuu rakaabka geeyaa meesha goday rakaabka marka godaygu soo noqdaa basaskii xamuulka qaadaya sida raaxa bas iyo
basaskii godi iyo meelaha u baxay qabrdaha riya ayaa cabasho ka soo muujiyey. Gaarigii noocaas oo noqodkiisii jidka u dhexeeya dhagax buur iyo godi isagoo soo maray ayuu rabmaday. Waa hartoonka shaqada bulshada in loogu qabto loogu talagalay. Ilaa maanta bulshada waa laga qarnayaa in arrintaas dhacday. Waxaan hore halkan idinla wadaagay in dhulalkii dadka la boobayo oo waa kan tusaale usoo qaadanay dhulkii madrasadii qur-aanka ee sheekh cali suufi ku dhigi jiray in dib loo galay. Waa kan sheegaya sheekh cabdiraxmaan afkuriye dhulkiisi in dib loo galay. Waxaa jira wiil macalin oo la yiraaho maxamed weli 22 boos oo dhulkiisa beertiisa kamid ayey xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada dhagax buur iyo maamulka wada socda intay gateen ay ka cuneen. Weliba wiilkii loo hanjiriya waa wiil danyar iskuulka ilaa koobaad baan soo wada dhigan jirnay. Ilaa waxaan soo dhigan jirnay xilligii ugu horreysay ii beerdii fota ka qabsatay koobaad baan iskuulka ka soo wada bilownay. Xaafadoodii beertoodii ku dhex taaleen dooxo obeed dulcad magaalada ah idin kasoo kaliya jiray dhulkoodii dowladdu iibsatay. Waxaa kaloo jirta brish dhagax buur ku yaallo oo ina guuro dhisay oo xaafada ilmo abaayi iyo brishka u dhexeeya dhulkii baa la buuxiyey dhulka dildilaacan intii la buuxiyey la talo iyo dibkii taloo sii iibinaya lacagta bulshada wax loogu qabto xagga ahayd akoonno shacabka ku dhexaysaa iskuulkii sheekh muumin darreed waad arkaysaen fideogii ay maalintii dhowday soo dhigayeen dhalinyaradii iyo mutaaraadsa iskuulkii ardaydii waxbarashada ku dhigeen saa lagu dulgatay iskuulkaas xitaa muna iskuul dowladeed iskuul shacab buu ahaa sheekh muumin wuxuu ahaa nin tblf baa qabatay laba wiil walaalahayn waa la xoray nolol iyo geeri waa la waayey iskuulkoodii waa laga xoogay dhulka intii kale deer baa lagu wareejiyey intii usoo hadhay banaanka taalima dad shacaba laga gaday iskuulka garbataxan ku yaalla waa qeyb kamid a magaalada maamulka magaalada dhagax buur waa la iibiyey dadkii laga iibiyey qaabka loo iibiyey wixii intiiba waa la hayaa iskuulkan ku yaalla dulcad waa la iibiyey isagana bar baa laga iibiyey waa la hayaa xitaa dilaalka khaaska ee maamulka dhulka u iibiyey waa nin weyn oo odayo la garanayo magaalada oo hadduu waxyaabaha noocaas uyna ka waantoogin ama una iska sixin bulshada isku dayi kartaba dee inam ilaa heer maxkamadeed ku gaadhsiiso ku dacwiiso hantida qaranka u iibinayo. Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Fasiix Duubweyne oo wareys na siinayay maxkamadda la keenayo activiste Siraaj Aadan Turaali oo muddo bil ka badan ku xidhan magaalada Jijiga. Waa kaaga mahadnaqayaa wareysigaas, Axmed.